marka waxa waaye ee waa isku anigi ayuu kaale isku qoom baan ahne, hadduu aniga kaniis igu sheegane isagana waa kaniis hal qoom baa wada nahno. Aniga nin raga oo boqollooba oo muslima oo diin ka yaqaana ahay, kaniis haddii aan ammaano lamidaan noqonaa. Marka kaniis kuma ammaani karee wax kale iweydii. Dadki islaamka ku dambaabin asima ku aniga kuma ammaani karo nin kaniisa. Qofka hadduu kaniis yahay ee mar walba inuu qofkan kaniis ku caaya ee kama xisho, laakiin nin kaaga boqolooga ah, wiil kaaga boqolooga ah, kelmadda kaniisnimada xishood bay ka tahay, ceeb bay la tahay, afkiisa ma soo galo, because ninkan waa boqolow ee wax Ilaahay ee saas ka dhigna afkiisa ma soo qabto. Inaa ii ammaantid walaalkay cilmi. Aniga nin raga oo boqolooba oo muslima oo diin ka yaqaana ahay, kaniis haddii aan ammaano lamidaan noqonaa. Qoom dhan oo kamida ummadda dhegaysoorta, qoom dhan oo kamida ummadda Ilaahay oo dunidan joogto buu ku helaya dhaqan kaniis kaniisnimo macnaha. Marka kaniis kuma ammaani karee wax kale iweydii. Dadki islaamka ku dambaabin asima ku aniga kuma ammaani karo nin kaniisa. I'm sorry. Midaan kuu sheegaa energigaas ka qasaarin, aniga kaniis kuu ammaani maayo wax kale weydii. Hadalka markaa dhameystay isheeg marka aniga energigaas afgareysaa adiga kaaga dhan kama lihidi. Ayub ba khaldan tahaya. Qurux badan tahay laakiin ana wallahi kaftan marba ayay su'aal dambe kaaga jawaabaa cilmi. Isbiidi aan jiraa hal ubax oo weyn soo dira. Hal ubax. Ayub cilmi ya maan maa. Iga raali noqo. Yaa ku yiri cilmi waa qaniis horto. Waxaad ciyaar moodo oo waxaa jira diinka xaggiisa khatar ka ah. Ninkaas inuu qaniis yahay waa cadda, gabar yaraa tahay iska dhaaf. Wax kale i weydii. Maxay ku caddahay? Ani ma ogi inuu qaniis yahay, anigaa weestaani. Waa maasanta iga beddel marka qof kale i weydii. Cilmi yaraba. Ana adu waa kaa madax adagaa moogta habdi waa kaa xishoona maanay. Cilmi yaraba. Wallahi waa kaa madax adka. Laakiin waxaan kuu sheegaa qaniis haddaad rabto in lagu amaano, waxaad wacdaa fuad guluu meeka basaa ku amaanaya. Waana la hadlaa maskaaka telefoonkeed way soo wacdaa, waa la hadlaa, ma fahantay? Laakiin waxa waaye qofka hantuu ku juqeeya, qofka arrintan ku jugeeya waxaaskama ka heshooda walaal. Qofka hadduu kaniis yahay ee mar walba inuu qofkan kaniis ku caaya ee kama heshooyo, laakiin nin kaaga boqolooga ah, wiil kaaga boqolooga ah, kelmadda kaniisnimada xishood bay ka tahay, ceeb bay la tahay, afkiisa ma soo galo, because ninkan waa boqolow ee wax Ilaahay ee saas ka dhigna afkiisa ma soo qabto. Marka waxa waaye ee waa isku anigi ayuu kaale isku qoom baan ahne, hadduu aniga kaniis igu sheegane isagana waa kaniis hal qoom baa wada nahno, hadalka halka noogu dhammey ma gaadatay saa yaqaale alakala xishoodo hay. Unuka maxaa sameynaa aniga ayuu kaayla waxba ma sameynaa, laase afkaas baan ka hadalnaa walaal, ma fahantay? Afkaas baan ka hadalnaa, caadi iska dhiga, caadi hala iska dhiga.